mas'uuliyiinta maamulka gobolka Tudheer kuwa degmada Burco iyo sidoo kale xubnaha kamidii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa shir jiray maanta ku qabteen magaalada Burco waxay saad uga jawaabeen hadalka ka soo yeedhay madaxda dawladda Soomaaliya oo ku aadanay heshiiska Soomaaliland ee la gashay shirkadda DB World mas'uuliyiinta maamulka gobolka Tudheer kuwa degmada Burco ayaa waxay xuseen taariikhda ay soo kala mareen Soomaaliland iyo Soomaaliya iyagoo dib u xasuusiyay marxaladahaasi waana tilmaameen in faraha kala baxaan umuraha Soomaaliland gudaheeda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku dhawaaqday go'aansitaageeda sanadkii 1919kii maanta ilaa maalintaasna waxa ay ku talaabsanaysay Jamhuuriyadda Soomaaliland horumar isdaba jooga waxaanu qabsanay doorashooyin dimuqraadi ah waxaanu nahay dad dal sugay xuduudahiisi waxaanu nahay dad sugay nabadgelyadii taas waxay fariin cad u tahay oo tusaale cad u tahay nabadgelyada ka jirta waxaanu u baahanahay cid kasta oo aynu u aragno inay faa'iido iyo maslaxad ay ugu jirto qarankeena aynu la saxeexan karo ama la gali karo heshiis maalgashi heshiiska shirkadda DB World wuu dhameystirmay shuruudihiisi waana ay soo wada mareen hay'adii ku shaqada lahaa waana ay wadaan sixiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa maba lulatee maxay leeftaa war wax uu ku hor istaaga ma hayo farmaajaan haynin khayraan haynin hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu kaga falceliyay hadalka khayre waynu support gareynaynaa waynu taageerinaa dad badan oo reer Soomaaliland markay daacadaha ka hadlayaan waxay raadaan walaalaheena Soomaaliya inayna nimanka u walaalahayn iyo halka ka joogto inay iyagu muujiyeen oo aanay waxba ku ogoleen oo wanaag ku ogoleen oo horumar ku ogoleen oo 28 sannadood xaasidnimo la taagan yihiin inay taasi ka timi oo dhalinyarada iyadan 28 jirada aan faqash inay maqleen mooyaane aan arkin inay nimanka hadalkooda ay qarsanayeen inay maanta maqlaan in haweenka iyagu maqlo ciddii aan joogin 1988 ama ciddii aan garaadka lahayn cadaawadda nimankaasi fogaatay inay maanta fahmaan Ilaahay baan ugu mahadnaqayna anigu waxaan isleeyahay sawintii aynu ka samirnay ilaahay mar dambe iyagoo dagaal tagay nabad tusmaayo aan isla inaga nasiib ka abale waxa xaqaagu haddii aad doonan weydo sida ku soo raadsida de malawaabo sida qabtiyaal burkiina cuno ha isku baaqina war waxa dilif dhowa madowliba war raggii loogu heesiyey war meelna waxa lagugu heesiyey ma maanta tiri halkaas nabad ahaan mayso halkaas nabad ahaan mayso waxa dhici doonta andamaytada ka imanaya muxuu ahaa buuranaya muqdisho ka imanaya ee xabxabka iyo sida iyo cambaasida ee halkan lacag ka qaadanaya waxa dhici doonta inay istaagi doonaan waxa dhici doonta inaan suuqa Burco iyo Hargeysa iyo Barbariyo ceer gaabeen laascaanood in macuus dheer leh inaan dhex marin baa dhici doonta war meeshiina iska joogo dhiigga dadkiina tuubada ku shaqaysaan inta Ilaahay idinka qabanayo ku shaqa lixdankiiba inuu isku darsanay inagoo raadinayna midnimo Soomaaliyeed oo shan calan ah waxaad tiraahdeen waxaanu doonaynaa hadda noo timaadeen hal calan oo kaanaga ah hal madaxweyne oo kaanaga ah hal ra'iisul wasaaro kaanaga ah hal wasiirka gaashaandhig oo kaanaga ah hal wasiirka daakhiriga oo kaanaga ah hal wasiirka maaliyadda oo kaanaga ah hal guddoomiyaha baarlamaanka oo kaanaga ah hal taliyaasha ciidamada oo kaanaga ah hadda intaa gushu waan isku darsanayna baan taadeen waan ogolaanay taadna waxaan noogu bedesheen halkii waxaan ogolaan Soomaali khaldaan maanta ma niintii ilaa maalintaa wixii ka dambeeyey halkan baanu ku jiray 19kii baanu xornimadeedii dib ula soo noqonay xornimadii aan la soo noqonayna maanta waa taa dalkayga aan ku nabadeynay kuwa hadlaya imika carabta ah ee mataqaan ku shiray halka ee arkaya markii dayuuradaha aynu rusheynayeen kuwiina dawariyahay maxay maalintaa u arki waayeen maanta oo taangiyo lagu ilaaliyo farmaajiye qeyre oo faqashii dib u soo celiyey u habran mayno ummadda Soomaaliland way mideysan tahay cududeedu way mideysan tahay waxaanu bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudana madaxweyne go'aankaasi waa go'aan shacabka Soomaaliland kugu diirsaday waa go'aan aan kugu taageersanahay Soomaalinimadii idinka burburiyay Soomaaliland waa dowlad xor ah adduunyo dhan ay ogtahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan ku hambalyeynay waan ku garab taaginahay durfaha dalka aan marayno sidoo ula socday sidoo ila halgamayo waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan markay noqoto difaaca qaranimada loo mido gudad iyo dabadba markay noqoto cadawga Soomaaliland loo mido Soomaaliya de waxaan maleynayaa deyn badan bay naga maqano wali beer kasta aanu serfay ka saarno meedkii dadka ay laayeen nimanka hadlaya ayaa la soo saaray maanaan garan waayin inaanu aarsano maanaan garan waayin inaanu dacweyno dee waxaanu dhaafsanay dowladnimo iyo samir waxaan leeyahay soomaaliya waan isnaqaanaa maaha maanta midaan isbararayno horeynu soo aragnay
إمكنا نجيم بيننا هو عصبة نص خرج مثلاً دعوات كستوا نجيم قدسان وحن مثلاً هنا نجوت كات كان دونه أنا هنا فريد نجوت شري دونه شركة شبهات عرب تقول لك هل هذا بربنا ومرك يقول رسالة قديسة سماء الله كانوا ميسك شبهات عرب دعوات كستوا مرك سجيسان وحن هنا فريد نساء قديسة ما هم قارسين كرويني أيه ذكر نو قارسين سان أنت كارا هو يقول لنا يا حمر كارا حمر هو يقول لنا يا مزوم حمر هو يقول لنا مرك عفرا كا قديسة دولة نقطه مركا عدل هذا لو عدل حسابتن خالد بكيلي فقنا لك حرتا ستار تي في برعو.